odayaasha iyo wax garadka gobolka mudug waxayna ka wada hadleen sidii odayaasha iyo maamulku ay uga wada shaqeyn lahaayeen dhinaca nabadgelyada iyo horumarinta iyo isku xirka bulshada iyo dawladda. Kulankani ayaa waxaa aad loogu dheeraaday sida ugu haboon ee ay u wada shaqeyn karaan, isla markaana odayaashu ay kaalintooda uga qaadan karaan adkeynta nabadgelyada iyo la shaqeynta dawladda. Kulankaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta dawladda Puntland la hadlay qaybo ka mid ah odayaashii nabadoonnadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay. Waa salaamayaa dhammaan inta golahan fadhida oo nabadoonnadii waxgaradka iyo dadkana dhageysanaya. Waxaan joognaa magaalada Gaalkacyo 11kii bishii 9aad 2021. Odayaasha nabadoonnadii waxgaradku waxay isugu yimaadeen gobolka iyo horumarintiisa iyo arrimaha ka jira Maraykan dhowr arrimood oo soo korkordhay oo ay ka mid yihiin khamradii oo la sheegay inay si cadcadaafa u soo gelayso gobolka iyo degmooyinka, dad la sheegay inay tuuga iyo jirri yihiin oo moobeelada iyo dadka furanayaan, inay jiraan dad kufsi iyo anshaxumo soo kordhiyey, inay jiraan dad dhulalka qabsanaya oo qabaa'iladana isaga horkeenaya iyagoona dad ku dhibaya. Waxaasoo dhan haddaanu isu nimid waxaan ka gaarnay go'aamo: kow, qofkii lagu qabto isagoo khamro wada oo dadka fasahaadinaya in dawladdu waxay u amran tahay xidho oo aan odayaashuna ka daba imaanayn sharcigana la waafajiyo, maxaa yeelay khamradu hadda waa garanaynaayo waxa Ilaahayna ka yidhi aayadaha qur-aanka aan laga sheegay, dhibta ay keeni kadha haddii qofku cabana qof walba waa garan karaa. Haddii dadka wax magaradka ama safahada ay qoryaha wata oo dadka ku baaranaya oo dhulal ku qabsanaya dawladda iyo odayaasha, waxaan soo jeedinaynaa in tilaabo laga qaado oo la xiro oo haddii la ay ku roon yahay qof walba waajibka wax u leeyahay la mariyo. Dadka kufsanaya gabdhaha oo gabadhii guriga ka laabato oo ama iskool aada ama adeeg doonata kufsanaya, sidii kuwii hore sharciga loo mariyay, waxaan codsanaynaa in iyagana tilaabada ku habboon laga qaado, shareecada Islaamkana la horkeeno. Qof kasta waxaan faraynaa dadka inay ilmahooda ka adkaadaan, ilmahooda ceshadaan haddii ay suurtobi weydo inay ilmahooda ceshan waayaan. Maamulka waxaan faraynaa inay tilaabada ku habboon ka qaadaan arintaas. Waxaas waxaa la yidhi waxaan ummadii ku tashatay ninma oran waayo. Arintaas waxaa lagu tashaday oo go-aan looga qaatay in arintaa laga hortago oo mid walba sharciga Islaamka wixii uu ka qabo la mariyo qofkii ku kaca falalka. Waxaa laga rabaa oo aan weliba gacan ku siinaynaa dawladdu wixii aanu kaga filan weyno inay gacan nagu siiso oo haddii Allah ku idmahayo hadday noqoto ciidan iyo hadday noqoto haddii Allah ku idmahayo gaadiidba, arrinta aan ka hortagayna dawladdu inay gacan nagu siiso. Go-aanka ay soo saartana waa ku taageersanahay annaguna arrintaasaan qabnaa. Waxaa looga digayaa dadka falalka xun u bartay wixii maanta ka dambeeya in xaaladoodu aysan sidii hore ku sii socon doonin oo aan duhurkii moobeela lagu qaadan doonin magaalada Gaalkacyo, insha allahu sidaan rajaynayno. Haddii Allah ku idmahayo kufsiga iyo qoryaha sharci darrada ah oo inta lala soo baxo garabka la gashanayo duhurkii wixii la rabo lagu samaynayo, waxyaalahaasoo dhan baa looga hortegayay. Waxyaalaha kale oo halkan la iskula soo qaaday khamrida la soo gelinayo sida xal dhaafka ah loogu iibinayo magaalada dhexdeeda oo dadka tirada badani ay isticmaalayaan, markay isticmaalaan inta sawaal caqli ku dhaco waxay doonaan ay samaynayaan. Waxaan kaloo ka hadalay qoryaha sharci darrada ah, qori aan dawladdu wadanin oo ciidan wadanin oo qof amnigihi wadanin oo magaalada lagu dhex wato, waxa lagu samayn karaa waa in qof lagu dilo iyo in qof lagu dhaco iyo in qof lagu kufsado. Saddexdaa unbay imaanaysaa. Waxyaalaha kaloo aan ka hadalay waxaa ka mid ah kufsiga oo waayaha naga joogsaday oo maalmahan dambe aad moodi inuu soo bilaabmay oo waxyaalo badan xataa la arki jirin aanu aragnay. Kolay go-aanka maxkamaddu markii dambe ka gaartay baa waxaan qabnaa in laga gaaro kufsigii dhaca. Go-aankii ugu dambeeyey maxkamaddu kay ka gaadhay in laga gaaraan qabnaa oo dilka ahaa. Halkan maanta waxaa ku jiray odayaashii nabadaynta gobolka mudug, waxayna go-aan ka gaareen shan qodob oo sida soo socota.
qodobka koowaad kufsiga qodobka labaad hubka sharci darrada ah ee magaalada lagu wato oo sidii odagii ugu horeeyay uu sheegay keeni kara in qof la dilo in qof la dhaco in qof la kufsado qodobka saddexaad khamridii oo ku milantay ganacsigii oo sida la sheegayo aniga goobjoog ma ahayn biibitooyinka qaar sida shaaha loogu gado khamridii qodobka saddexaad qodobka afraad tuugada oo hameen iyo maalinba u taagan inay qof baartaan oo dhibaato adag haysa intaasa go'aan laga gaaray waxaa shaneeya dhulka lagu habsanayo oo dhibaatada iyo qabiilka iyo tolo ayda keenaya oo asagana odayaashii go'aan ka gaareen dowladdiina u amreen qofka sameeyo qof dhulkiisa inuu qabsado ama saabsi keena inaan odayaashu ka daba tegin khamriga sharci darrada ah qoriga qofka garabkiisa iska suran ama ha ahaado ciidan aan markaa howlgal ku jirin ama ha ahaado qof shacabaho qori iska sita dhulka lagu habsanayo oo dadkii lahaa lagu qabsanayo ama dooxo ballaaran oo la iska sheeganayo kufsiga gabdhaha yararka ah loo geysanayo oo ama wadar lagu kufsanayo ama qof shaqsi oo daciif ah kufsanayo iyo tuugada moobilada laga furanayo gabdhaha yararka iyo dadka iyo haweenka shanta qodob odayaasha gobolku waxay ka soo saareen go'aan cad kaas oo ah in ay yihiin dambiyada ugu waaweyn oo qofkii gala dowladdu u madax bannaan tahay inay ku qaado oo ka qabato bulshada dhexdeeda shanta qodob qofkii lagu arko oday ka daba tegayaa ma jiro haddii lagu dilo dowladdu waa u madax bannaan tahay aad iyo aad baana ugu ta'kiidaynaa dowladdu inay shanta arrimood siday u sheegtay maalin dhaweyto ay ka hadashay idaacadaha ay tiri waxbaan ka qabanaynaa inay si buuxda wax uga qabato annaguna gacan baan ku siinaynaa burhaan maxamed cabdi warbaahinta dowladda puntland gaalkacyo